barnaamijka kobciye waa barnaamij tixano ah kana kooban 30 qaybood kuwaasi oo taabanaya nolosha qof kasta oo naga mid ah. Kobciye waa daqiiqado kooban oo kobcinaya naftaada ha u daymo la'aan. waa diyaarintii iyo soo jeedintii al-ustaad coach Maxamed ibn Umar. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا برنامج كأني كبعية يا 10 عنوان كيسو يهي warxume dhaqanka ah in warka dadka loo kala qaado iyadoo ujeedku yahay in dadka la isku diro lana kala fogeeyo ma ahan mid mar dhow bilowday intuu aadanaha jirayba wuu jiray wuxuuna ka mid yahay xanuunada nafta ku dhaca ee baaba'asha waa cudur xun oo afka ka bilowda kuna dhamaada burburka qoys dhisnaa iyo kala fogeynta iyo isku dirka dad walaalo ah oo isjeclaa. warxume waa laba wajiilaha dadka warka u kala qaada si uu isugu diro qof walbaana waji gaara kula dhaqma isagoo iska dhigaya inuu yahay mid wanaagiisa ka shaqeynaya waa midka aan awoodin inuu dadka hortooda ka sheego waxa uu gadaashooda ka sheegayo wuxuu ku leeyahay waxa dhacay ma ogtahay waxa la sheegay ama la socotaa ama wuxuu leeyahay waxa la soo sheegay sidaas waxa la yiri sida iyo sida. haddaad weydiiso su'aalaha ah yaa yiri goorma la soo sheegay ma hubtaa adigu hore ayuu ka xanaaqayaa wuxuuna ku leeyahay wax loo soo sheego war maahid ama dhiigba ma lihid war annaga ayaab aragnay maxaa kugu wata inaad wadwado war aadan ogeyn xaqiiqadiisa oo aadan hubin adiguba. maalin maalmaha ka mid ah ayaa qof aan qaraabanahay wuxuu yiri kuwaas oo ula jeeday markaas dad kale qaraabanahay faa'iido ma leh markaasaan iri maxaa dhacay maxaad ku aragtay maxay sameeyeen maxaase kulligood faa'iido la'aan iyo dad aan waxba la tarin oo xun ka wada dhigay su'aalo kale badan oo aad moodo inaan dambi baaris sameynayo anoo ula jeeday inaan hubsado oo diidanaa dadka inta la isku wada qabto wax laga wada sheego aanay u dhameyn waxaan kaloo diiday inuu sheego wax uusan hubin ama uusan ku ogeyn. markaan dhowr su'aal iska daba keenay ayuu igu yiri si xanaaq ka muuqdo adiga waxaad tahay wiil yar mana ogid wax badan lamana socotid taariikhdana ma taqaanid oo wax badan ayaa kugu seegan. waxaan iri taariikhda dadka igu diraysa badankeed yahay waa la yiri iyo waxaan xaqiiqo ku dhisnayn yaanan weligayba baran. meesha ayaan ku kala tagnay anigoo ku celcelinaya murtida dhahaysa habsiimo hal baa la siistaa oo dhuuxaya macnaheeda waxaana iisii xogeystay inaan warxumo warkiisa ku howlgelin weligay. allah ayaa qur'aankiisa ku yiri يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا ومعنى هذا هي كو حق الرميو هدي مد ورحمة أهور إذين كانوا هبيا نبينا وحقوت المعمي ورحمة إنانو قلين جنة أو حديث كيري لا يدخل الجنة نمام وحاجر على مضى وليهي روح dadka isku dira ee warxumaha ah oo waxa kamid ah inuu yahay mid dhaar badan oo maanta oo dhan aan afka ka qaadayn dhaar waana calaamada lagu garto inuusan ruuxu run sheegayn. qodobka labaad inuu yahay ruux aan naftiisa iyo tan dadkaba ixtiraamaynin waayo waxa uu isku qancinayaa wax dulnimo ah oo aqligiisu siiyay soo qaadistooda oo aanan badad loo kala qaadi karin. qodobka saddexaad inuu yahay mid dadka dura oo isha jabinaya markaysan arkaynin ama carabka qaloocinaya oo markay joogaan iyo markay maqan yihiin ku mashquulsan dadka iyo wax ka sheegooda. qodobka afraad inuu yahay mid dadka isku dira oo kala geeya qalbiyada isjecel oo isku dhow. qodobka shanaad inuu yahay mid khayrka iyo wanaagga dadka ka celiya oo haddaad damacdo inaad qof booqato ama salaamto ama xataa wacdo wuxuu ku leeyahay asagaba kuma soo wicin ama asaga kuma soo booqan ama maalinkii aabaha dhintay kuma imaanin kumana soo tacsiyeynin iyadoo laga yaabo in ruuxaasi lahaa cudurdaar u diiday waxaasoo dhan ayuu kaaga dhigayaa ruux aan wanaagsanayn oo ay mudan tahay in xiriirka loo jaro. 6 inuu yahay mid
xadgudub badan inta badan aan ilaalin xuduudda ilaahay iyo midda dadkaba oo dhaadhac badan hebel wax ka sheeg heblaayo dhaleecee kaas kale ku been abuuro uun ay tahay shaqadiisa 7 inuu yahay mid dembi badan oo maanta oo dhan haddaad u fiirsato waxa uu ka shaqeynayo aad arkayso inuu dembi uun yahay kuna yar yahay khayrka iyo wanaagga 8 inuu yahay mid ka kan oo aad u adag oo aan haba yaraatee naxariis lahayn naftuna ku haato oo ay nacab tahay dadkuna raaxo dareemin markuu yimaado ama ay arkaan inuu soo socdo waxa maqlaysa ayagoo dhahaya kii ayaa soo socda ama tii ayaa soo socota haday dambi iyo naxli halkan nolol soo fadhiisan rabta alla nicbiya ayay dadku wada leeyihiin qodobka 9aad ayaa ah inuu yahay mid sharwade ah oo aan carabkiisa cidna ka nabadgalaynin qof kastaana uu galaafanayo xataa adiga uu ku waramay uu ka sii waramaya waa ku sheekeeye hala sheekaysanin qisa ayaan idin sheegaya waxa dhacday hadda ka hor in nin suuqa uu keenay nin adoon u ahaa oo uu doonayay inuu iska iibiyo markaas ayuu kii ka iibsan lahaa ku yiri war adoonkan hal ceeb ayuu leeyahay ee ogow intaada iibsan markaasuu yiri kii iibsan lahaa haye waa maxay wuxuu yiri waa war xume dadka isku dira ninkii danka muusan galine adoonkii sidii ayuu ku iibsaday markuu guriga geeyay ayuu u tagay naagtii uu qabay ninkii soo iibsaday markaasuu yiri ninkaagu dhabku ma jecla ee uu iskaga ka dhigdhigaa uun ee ma rabtaa inuu dhabku jeclaado ha ayay tiri wuxuu yiri qaado sakiintan oo garkiisa ka soo goo tin xoogaa ah marka uu seexdo laakiin wuu baxay haddana ninkii ayuu u tagay wuxuu ku yiri doqon ayaa tahay naag aan ku jeclayn oo balaayo ku maleegaysa ayaad la nooshahay wuxuu ku yiri see ku ogaatay markaasuu yiri iska dhig wax seexday adaa arki doona waxa dhacay ninkii sidii ayuu yeelay uu is hurdiyay asagoo meel hoose wax ka arka oo indhaha meel hoose ka furtay markaasa xaaskiisii oo taagtaagsanaysa timid sakiinna gacanta ku wadata markay la aaday xaggiisa ayuu dhab inta ka siiyay gacanteeda sakiintii kana maroojiyay ayuu ayadii ku dilay halkii ayuu nafta uga qaaday asagiina waxaa u yimid oo dilay reerkii gabadhu ka dhalatay halka ayaa dagaal aan waxba la isula harin labadii reerood uga dhex dilaacay dadka qaar ee warxumayaasha ayaad arkaysaa inay ku mashquulsan yihiin kala geynta laba isqabto oo isjecel ama waalidiin iyo caruurtood ayagoo isu muujinaya inay wanaag ka shaqeynayaan markaasaad maqlaysaa ayagoo dhahaya heblaayo waxaasay samaysaa qof kugu haboon maahan ama hebel waa sidaas iyo allah wiilkaaga meeshaan maanta kusoo arka heblaayo haddaad ogaan lahayd waad nixi lahayd shib iska dheh waxaa laga yaabaa wiilku inuu meesha marayay ama wadani kasoo gashay laakiin warxume wuxuu u fasirayaa inuu qofku xumaaday qasabna ay tahay inuu ka go'o qofka kale ay isku dhow yihiin ama waalid ama walaal ama qof ay nolol kala dhaxayso ee lamaana isjecel waalidka waxaan leeyahay ilmihiina ha ku qabsanina wax dadka kale idinka soo sheegaan adinkoo hubsanin waayo waa dulmi waxaana ka dhalan kara in caruurtiinu idinka aaminto inaydnan ku kalsoonayn oo aad dadka kale warkooda aaminsantihiin ayagana agtiina aanay waxba ka ahayn ilmihiina la saaxiiba kalsooni ku beera oo ayaga ka ogaada wax kasta ogaada inaan dadka kale ilmihiina idinka badinin hadday sidaa dhacdana waa khasaaro inteeda la eg dhageystow iska ilaali warxume inuu fadhigaaga haleeyo dhagahaaga wasaqeeyo waayo adduun iyo aakhiraba wanaag kama shaqeynayo waxaanad ogaataa in mas-uuliyad ka saaran tahay hubsashada warka uu kuu soo sheegay warxumenimadu waxay ku dhisan tahay been xaasidnimo iyo laba wajiilanimo waana 3 geesoodka dulinimada mahadsanid diiwaangeli wixii aad faa'iiday isku day inaad dhaqan geliso